dadkii meesha ku tukanaya baan marka wadaadkii uu iclaamiyay lacagtii wallahi cid kacda la waayey marka waxaan halkaa ka garanayaa inay dadku hal saac buu naadinayey dadkii gobta ahaa ee nasabka ahaa ee gacanta furnaa ee maadaragtay deeqsiga ahaan jiray oo qof kici waaye ka waran duruufta ummadday muujinaysaa waxaan ku tukanaynaa maxaan is irahdaa qiyaastii waxay noqonaysaa dadka 10,000 qof bay ku tukanayay 10,000 qof markii la qofba kici waayey duruufta ummadda inay ku sheegtay ilaahay ummadda duruuftaada ka saaro ilaahay ummadda duruuftaada ka saaro sicir bararka ilaahay ka saaro insha allahu tacaala xaruntaa loogu talagalay maalin walba 20,000 ee gurigaa lagu dhisayay qaar baa baadil ku cunoo maaratay kala baxa khasnada dowladda waxaan ballan qaadayaa adigu waxaa tahay ibraahim joker telefishinkana waa cba waa wariye fiican iyo muuqaal fiican soo ma marka hore labadiina ugu horreeya ciid mubaarak injineerkii gacanta fiicnaa best cameraman ayaan leh oo muuqaalada cajiibkii dadku waxay ku daawadaan duuba telefishinkani muddo yar maad aragtay ayuu horumar ballaaran sameeyey waxa horumar ku sameeyey waa soo bandhigidda xaqiiqooyinka halka waa ku soconaysaa ibraahim joker marka hore dhammaantiin inta t v ka shaqaysaan leahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak baan leahay waxaan ciid mubaarak leahay dhammaan shacabka somalilan ummadda soomaaliyeed meel kastoy joogto dadka deegaanka soomaalida etoobiya jooga walaalaha reer jabuuti walaalaha soomaali weyn walaalaha n f d guud ahaan meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak runtii labada ciidoodba labadii maalmood ee ka horreeyay ilaahay roob buu inoo lisay inuu dal kale nala qabo war kama hayo laakiin hargeysa rays baan ku tuganay saaka garoonkii biibsiga caafadii barakaysnayd runtii maanta dadkeennu dee nabadgelyo waa la hayaa sheekh ayagii maanta wuxuu waday amru bilmacruuf wanahyi can almunkar ciid mubaarak baan leha culimmadaasi meelay joogaanba maanta dacwad bay ka wadeen masaajidkaygii runtii waxay rabeen inay dhisaan meel dacwadda lagu ogo oo 12 meter iyo 12 meter dadkii meesha ku tukanaya baana marka wadaadkii uu iclaamiyey lacagtii wallaahi cid kacda la waayey marka waxaan halkaa ka garanayaa inay dadku hal saac buu naadinayey dadkii gobta ahaa ee nasabka ahaa ee gacanta furnaa ee maadaragtay deeqsiga ahaan jiray oo qof kici waaye ka waran duruufta ummadday muujinaysaa insha allahu tacaala xaruntaa loogu talagalay maalin walba 20,000 ee gurigaa lagu dhisayay qaar baa baadil ku cunoo maaratay kala baxa khasnada dowladda waxaan ballan qaadayaa oon mudanayaasha sharafta leh ee xildhibaan jamaal iyo ka mid yihiin iyo cabdirashiid yaa la kaashan doonaa in madashaasi wixii maanta la qaadayna halkaa ay ku joogto wixii ka dhimanna miisaaniyadda qaranka lagu daro haddii ilaha yidhaahdo ayaanu ballan qaadaynaa haddii ilaha yidhaahdo si waa madasha ugu kheyr badan shayga ugu weyn oo madaqabataa waa dacwadda weeye waa in dacwadda loogo marka waxaan ku tukanaynaa maxaan is irahdaa qiyaastii waxay noqonaysaa dadka 10,000 qof bay ku tukanayay 10,000 qof markii la qofba kici waayey duruufta ummadda inay ku sheegtay ilaahay ummadda duruuftaada ka saaro ilaahay ummadda duruuftaada ka saaro sicir bararka ilaahay ka saaro 20-20 meter oo square haddaan dhisan kari weyno waxaa laga dhisayaa lacagta sharciga ah ee ummadda laga qaadayo cashuurtooda laga dhisayaa si dacwadooda loogu hagaajiyo si amru bilmacruuf wanahyi can almunkar kor loogu qaado guddigaasina maad aragtay xeerna waa loo samayni miisaaniyaddana si fiican baa loogu dari doonaa shaqadoodana korjoogteyn baa lagu yeelan doonaa qarameyn baa la qarameyn doonaa waayo dee kuma noolaan karin mar dadkiina saa u tamar gabayo aanay bixin karayn waqfiga ay la bixi karayeen dee markaa waa in miisaaniyadda qaranka lagu daro si ay arrimihii wanaagsanaa ay wadeen ay usii wadaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa in maaragtay berigi dhowood waa tii insha allahu tacaala golahana maad aragtay waan guddoomiye guddiga dhaqaaluhu maad aragtay madrasadihii wasiirka waxbarashada maalintii dhowood waa kala hadalno in lagu soo daro dacwaddana waa in lagu daro si ummaddan qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda diinteeda loo ilaaliyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida shacabkooga haweenkooga dumarkooga macalimiinta duruufaada ku shaqeeya waxaan leenahay iyo dhakhaatiirta maad aragtay kalkaalisooyinka sharafta badan ciid mubaarak baan leenahay ciid mubaarak baan leenahay ciid mubaarak baan leenahay waqtiguna wuu ka rayn doonaa uu soo hagaagi doonaa maalmo dhaama maanta qarankan uu gaadhayaa weeye isbeddelkuna waa imanayaa waxa weeyaan guud ahaan shacabku yaanu niyadjabin ummad kastiba maad aragtay culayska waa la dareemaa inna maca alcusri yusra insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu